أحمد وحي نومري سي سيدي دي بيش نوفمبر مركي هاي هاي تاريخ دو سبحاس واغو يدن كوبري يي كوب يلا باتنكا تدوب يلا باتنكا نين هل كا ما إنوغسي ودي كرتاتشاب كي وقت غاسي دن كود عاي غروها آقا قلبي وصحوية مالين تا بيش سيدي دي روندو سي تاي وحان كو أنو كو يرات الماسلا مالين تا دقال كا معلمها وقو أتكيد أما مالين تا وقو أتكيد با إلا iyo intu gabal ku dhacayay waxa sidii waxa salaan ayantii sida markii hore ku sheegay dagaal ayaa ka socday hareeraha ayaga aanu wada maqlayno oo aanan u gurman karin oo aanan u bixi karin 5 ilaa 10 kilometri inta aaga hareeraha ayaga waxaasina dagaalkaasina wuxuu ahaa un ciidanka yagii burburay oo iniba meel ay ka baxayso oo cadawguna daba socdo oo inta isriyeenayaan koox lagu qabanayo meel biyo ah koox iyagoo oo nasanaya meel laga helo marka ilaa maalintii dagaalkaasi saa soo socday deegaanka iyo guuxana waanu maqlayna badankiisa galabnimadii markay ahayd bisha sideedeeda ayaanu haddana isu soo baxnay kolkaasaanu saan isu tirinay dabeetana markaasaanu isweydiinay tala ahaan war xaggeynu u dhaqaajinaa xaggeynu ka baxnaa xaggee inagu quman wada yaroo hortayada ka muuqata oo waqooyiga noogu tilmaamayd markaas oo buur sinteed marta ayaanu fiidkii markaad ku go'aansanay inaanu buurta ka baxno dabeetana waanu isqaybinay laba saddex nin waxaanu oonu iska yaroo horaysiino xagga hore inay wadada noo baarbaaraan ilaa waa habeenay toosha cidashadii mayso saddexna ay u dambeeyaan oo dadka wixii haraaya ay isa soo raaciyaan aniga iyo laba nin oo kale waxaanu noqonnay saddexdii ninee xagga dambe dadka iska soo raacinayay sidii baanu kaga baxnay buurtii oo aanu jiidii kaga yara durugnay markay habeenkii aan u malaynayo jar dheer meel wado ahoo aada jar dheer u ah ayaanu si nasiiba aanu ka baxnay waxaanu ku daadegnay tuulo la yidhaahdo ruqay layguli beri dambe ruqay baa tuulada la yidhaahda oo mashruuca ceel berdaale ugu waqooyay si qiyaas ahaan marka beri dambe waan ka cabiray maabka qiyaastii 60 kilomitr meelahaas xadka u jiraysa ruqayda meel u muuqata oo duleedkeeda ah ayaanu reere yaalay oo laga wada qaxay oo aan cidi joogin intaanu u daadanay baarbaaranay mid baanu waxaanu ka helay laba tiin iyo badh oo biyo ah laba tiin iyo badh nagumay filayn ninna waxaan islahaa qofna ma laha tiin biyoy markaa kuma filayn laakiin waxaanu ku miisannay 7-20 nin gaawaytooyinkaanu ku miisannay ninba afka lagu qooyo kolba nin lagu qooyo kolba nin lagu qooyo marka intaasaanu habeenkaa mara dhaama ka dhiganay dabeetana waxaanu haddana wada bari meel bariga noogu quman ayaanu habeenkii gudoodigii u leexanay maqaam la yidhi waxaa la yidhaahda sheekh cabdiraxmaan nuuriye ayaanu guur labadii habeennimo a haddana galay jilaac dartii socodka bani aadamku muu badnayn waa la tukubaayay kolba nin baa hadhaaya raadka saanu u qarsanno raadka saanu u qarsanno oo raadkaygaanu baabayno nin baa go'na daba jiidaya oo kolba meesha burcida markaanu meel burcida raad ku sawirmayo galo waxay aniga noqotay inaan go' daba jiido lagu yihi war go'aana daba jiid go'ayga qudhi sidiiba ku dhammaaday waa go' dhulka la jiidayaay marka waxaanu galay dhul aan laygu yidhi waxaa la yidhaahdaa beri dambe tilmaantiisa laysiyo la yidhi qotonka bay saare iyo waxaasa qotonka bay saare ayaanu malaynay laygu yidhi ayaa la yidhaha meesha ayaanu galay goor subaxnimo ku dhow qotonka bay saare meel biyale ayay ahayd sida noo muuqatay laakiin biyuhu meel ale meel ay naga jiraan waanu garan weynay waayo dhul beeraley ahaa ayay ahayd meel ale meel bay biyuhu naga jiraan waanu garan weynay waxaan isidhi maraanu ku dhowaanay waxaa nagu wada qayliyey daayeer aada farabadan farabadan dabeetna
qayladii daayarkaanu sidii waaba laydinku tilmaansan sidii baanu haddana kaga leexanay jiiddii waxaanu u leexanay nimankayga bariga socda haddana waqooyi meel aanan garan ahaynoo buuro cadcada oo jexjexyo dhaadheera ayaa waagu noogu beriyey. Waxaa naga lumay dhowr nin oo aan ka garanayo horta Salebal Cali Aadan nin la odhan jiray ayaa siduu noo daba socday isagoo dhitinayo oo ay fiixi ku soo kacday la waayey sidaana ku weynay. Saddex nin oo iyagunana hor socday oo Axmed Koosaar iyo nin la odhan jiray iyo laba nin oo kale Muuse Kharashiye iyo nin kale Mawlid Gamadiid saddexdaa ninba haddana isla subaxda oo naga horreeyey iyagana meel alla meel ay ka dhaceen dub afartan midna umaanaan arag toddobiyo labaatan oo saddex iyo labaatanka iyaga nine kale in yar oo godado oo isu muuqato jexjex ayaanu ku wada dhuumannay. Saddexdaa nin ee naga yara hormaree Axmed Koosaar ku jiray waxaanu fiidkii goor ay ahayd ayaanu weynay markaanu isnilii waa kuwii halkan hortiina galay soo baadi doona baadidoonkii aan ku baadi doonay dubama waanu weynay waxaana noogu dambaysay araggii subaxnimadii gariiha yaryaro agteeda ka baxaya maalintii baanu u qaadanay in nimanka ah ay dee waqcadi ku heshay kolkaa waxaana warkiisa warirkooda haddana aanu maqlay nin ka mid ah Axmed Koosaarka in gacan lagu dhigay oo dadkii hargeysa lagu dilay markii dambe lagu toogtay December inuu ka mid ahaa fiidkii maalintaana wax maanaan cunin biyana intii aan soo sheegay baanu ahayd fiidkii markay ahayd ayaanu dareeray saddex iyo labaatan bay tiradayo haddana noqoto afartaas sida ah ayaanu ku weynay saddex iyo labaatanka yaginin sidaanu u soconay reero hal reer ayaanu u galay reerkii markaanu warwareysanay waxaa dhacday war kale oo naga naxiyey bay noo sheegeen waxay noo sheegeen daa'ud daahir raagi in la qabtay oo maanta lagu hayay jiidaha warkiisii ay soo gale warkiisii uu soo gaadhay tuulooyinka mashruuca ku yaala nin odayaho ka mid a reerka uu warkaana siiyey ayaanu ka codsanay inuu nakaxeeyo jiidan bal hadda annagu mid garan mayne dhinacu noo saaro xaggeen idin geeyey wuuna dhul buu tiriyey dhulka annagu midkaayana ma aanaan garan ahayn yuusuf weyne oo eeryada aanu isnili malaawi idinku xariibsan yahay ayaa wuxuu maqlay tuulo la yidhaahdo Bus dabeetana wuxuu yidhi war Bus soo mahatii caynka iyo caynka ahayd gebeli waqooyiga ka xigtay haa war bal eeryada ina mariya kowd dabeetana dhul eeryadii ku dhowbu ninkii sideedii habeennimo meelaha ama sideedii barkii baan umalayna inaanu ka dhaqaaqnay siduu noo waday ee uu noo waday wuxuu naga soo laabtay labadii habeennimo meelaha ayuu odaygii naga soo laabtay intaana waanu kolba yaro nasanayno dad xoog u soconaya maanu yaro tabcaan baanu ahayn sideed markay labadii habeennimo tahay aanu yaro farfariisanay ayaa waxaa dhacday haddana dadku dee wuu daadanayaa aad baa loo qardaysan yahay waxaa dhacday nin ka mid ah raggii oo dhitinayay markaas raggan wada socday nin ka mid oo dhitinayay oo la wada yaqaano Mahdi Isxaal la odhan jiray ayaa goobtaa ku gam-ay kolkaa markaanu kaakacnay waxay ahayd gudcur markaanu kaakacnay dee mar kasta laisma wada tebaynin waxaanu tawnay afartii iyo barkii subaxnimo inaanu Mahdi nala socon dabeetana waxaanu soo celinay hal nin warba ninkii baadiko halkii inuu dambaysa halkaa eeday iyo halkaa markii halkaa ku nasanaynay waa kii inala socday dabeetana waxaanu fahamnay inuu bartaa kaynta harkeedi ka mid nin baa yidhi war waa kii geedka harkiisa geedkii qurac ahaa harkiisa hoos fadhiistay Mahdina indhihii ayaa loo lahaa waxaa aanu ogaanay mar dambe isagana in la qabtay allahu naxariistay maluush oo dabadaya arkay maalin isagoo kelidii ah maluush markaanu kala wada lumnay ayaa kadib maluush arkay iyada oo toban nin Mahdi Isxaal ay wadaan ayuu meel cidlo ah kula kulmay waxna ma uu tari karahayna wuu ka dhuuntay isaguun baa isbadbaadiyey dabeetana ninkaasaa ka soo warramay yuu yidhi war ninkii Mahdi Isxaal oo la qabtay oo la wado
لوضعنا عند هيك قارقيو سقط التناية إريدا سوحة هاد ملا يهذو يعني وحلا يهذا أنا وعسها فرت لا أيام مودي شري مر كورم قعد لكن بريد ما عدنا سان اللي جوس حق شيل اللي وحلا يهذا بورك قل قلو إيه برتا سان لو قبته يسقنا إن ويجو مالين تا هبين ك صباح لا طبنات مالين تي سقى لدو واتا مقرر كي يشرر ككوشر لان كسو شي كي صباح لا طبنات أنا قو مرمينا أي جعد لا ويجو نو قبري وقال عدنا هينين ولينا أنا واحد من علاية بيمدنا هلين ما أنت طبعاً كنا ضمبر عد لا أي واجن وجبري كرير ير كرير ما أنت هي أفراد أما شناد يا واحد ما يوحى ويا أنا وحنا ما لنا يا إنا يتهاي ما للحاد أما ما نشناد ما لها يتهاي أي نقول نسا مركي نحق وراك صوب لو ما قرر يا ما أنت هسمع أنت يا هيدا دبتنا صباح ذا أيها الدنا نقول ولي وح هلين عدنا عدنا نوبحن أيه واجو ملع الله هدنا نجبرية كرها يريدن كارش هكنا كرها يروح الله يريد هذا اللي يقول بورك قل الجوال ملا يريد هذا أيه كده ويد ومشروع علبر دليا غير كيسة هاي مرك الله قا إمك نقول كله طقع ما نقول كله كش هكنا يبيه نجمي فوقي وشان كيلومتر واحد كبرن نومي شرين لكن قف قرنا أيه ما نقول كبيه وراء سن كرائه نينا نقول كقرنا هيني بينا كما دونا كرو انتنا وما دونا كرو ميل ديغا نغا خيغو يي ميل بيري نغا خيغان يي ميل ماركي هورا سو غليسينا هورا ها يعني جيرين عيدن حتى دل اقونتا ايدن كا عاويو رك بدن نو دولكا غرنيا وين لا سخدان سو كخايسنين لكن ماركا اي ماركي لا كلا لا بربوراي ان نيبا ميل كبخاي تانا لاغوما قايب سامين تانا لاغوما قايب سامين وخا لاغا يابا اني ددكي دولكا يقااني اسكو هاغاغان وا ايغي سهلان اينو دبتنا اني اي كو دحدو ina ay ku dhacdo garwadeen laan anagu waxaanu ahayn dadka garwadeen laanta ku dhacay waxaanu ahayn intii ugu waliba waayeen sanadii ugu waayeen ayaanu badnay mid reer magaal far badan kulligeen reer magaal baan wada ahayn runtii saytahay qof meesha garanaya qof meesha garanaya waaniga idin leeyahay yusuf weyne oo dhagta ka maqlay yaanay waxa jirta bus shaqali beele bus yaala magaal bus la yiraahdo maqlay ayaa wax أقول أسود وادي إنت هذا كله دول كم قاعد يسمى بانه أحمد واحد قيديني يعني شبكة كل عايز إذا مرة وقت جاس يو دمشة جاس هاي تهاي مقرن ساكلا دار الشلاس دي فراها بدن وحلا شيء جدت كغاكينا أي إنت بدن صباح ذات بنادم حلو جبر يمل الله والله يلا هذا بورك قلي قالوا وحنو كورير dusheed baan isloo baxa kayn badan oo aan ka sameey lahayn dhul galoola oo digriyeri hoosta kaga hoosta ka qabsaday ayaanu ayaa no muuqday sidaan u wareegaysan meel u deeyay ee ay 7 ama 8 meelaha marayso ayaa axmed weyne axmed ibraahin taay wuxuu helay 4 geed oo digri hoosta kaga baxay oo yara shareeran waxaan isugu nimay dabta kaynti warka awrana arkay meel buuro kaynti baan dabtana isugu soo wada ururay intii halkii baan waxa wax kayna saaxdeen qaar kayna saaxdeen inina gaad nanu reebanay gaadka ku dhiso fadhiga ayu gaad ku haya madax xun baa dhigay ka soo yaray dhaxbaxaye ee ma aragtay nin gaad military qabanaya ma jiro waxa suurta gasha qof kasto degar qabta xataa wajiga xuseen waa la gamaaya markaan 10 meelaha ahayn laba nin labadii nin oo reer badiya baan soo galay labadiina waxaan isla weydii ka warbixinaa waan baan qab qabannaa waan xidna ilaa gobolku damaayo intaan wareysanaa nolol war xagga ka timaadana waxaan noqdeen dad inay mashruucan ka tirsanow deegaanka marka sidii baan ku qabannay kowdii ama kowdii iyo barkii labadii meelaha markay marayso ayaa allah uu naxariistay nin la oran jiray xasan quule ayaa intuu istaagay wuxuu arkay niman raad ka yagi ku taagan oo ila kuntumeeyayna oo no soo galay oo xogaa no soo jiray waa kaca buu loo leenahay markaanu farfariisnaan qoriyay diyaarsanay ee aanu wada aragnay ayay iyaguna arkeen shareerkan yar kulliin cid ku soo jirtaa halkii bay rasaas nagu soo fureen bartaasu dagaal maalinta nagaga bilaabmay labadii ama kowdii barkii dhornimo maalinimo
وين غير نحسد المركي خوري وانو كلا يرا فردي قادني حدنا دبانو سحام حامن كنتم كينين بانو جرب لقني حتى مر دور جربانو إريانان لكعنا كل بمر كان لكعنو ديني من واحد بدن عيد الاسكفوقين كرا يما هنا وانو صنقو نا مر كان صنقو نا يدبو صلا بانا با يقونا وانو من سوا اوور اسكارسين لأ او ديرتاي عيدا ما يقر مري حدنا اي نقو صلا بتان waxay lagu gaadhay sidaan isugu garaacayna 4:00 markay marayso ayaa waan niman ciidan deesugaayay 100 nin in ku dhawi hawadana waqooyi naga soo gashay markay 100 kan inoo soo galeen ayaan hadana yaacanayo courier baan dusha uga baxnay halkiina waan laga gaari waayo waxa hoosta ayaan laga soo galay shanti iyo barki ama shanti meelaha markeen waan laga dhintay shanti iyo barki meelaha ama shanti meelaha markeen marayso ee hareeraha laga soo galay ayaa lala ayaa nala soo jabsaday ma ahayn buurta buuri buur aad difaaceed wanaagsan iyo de waxay ahayd buur aan qarsoodi badan lahayn dabeytana gundaha ayaa la soo galay fiidkii markay tahay ayay shanti barki meelaha ku dhowday ayaan filayaa ayaan nimba meeshii u fooda ku hayay u dhaqaaq nimba meeshii u fooda ku hayay ayuu dhaqaaqay nimba meel baa loola cararay anagu afar nin ayaanu noqonay afartayadii nin waxaa la eriyaday 2-3 kilometer ayaana la eriyaday shan kale cabdulla askar ku jiray waqooyi baa loo eriyaday axmed ibraahim daahir axmed weyn meel cidla ayaa loo eriyaday nin kamalosh la yidhahdo meel cidla ayaa loo eriyaday nimba meel baa loola kacay cali cadsa dilqibu islaam meel kaga baxay ninka cali cabdi cabdilaahi islaam dilqibu ku baxay markii dhammaan wareystay ninkii noogu dambeeyey meeshii islaam dilqi kaga baxa wuxuu cabdirasaaq juxa allah naxariistay ayuu noqday goobtaa waxaanu ahayn annagu 22 baanu goobtaa ku joognay maalin markii nala helay 8 baa nalaga dilay waxaanu ku baxnay 4:10 sida markii dambe markaanu iska helay dabeyl weyne meesha la yidhaahdo aanu intayada soo nabad gashay dabeyl weyne isugu kaayay horreysay waxaanu ku baxnay 4:10 nin waxaa goobtaa ku dhintay axmed cabdi qiraash oo sarkaalahaa iyo ilaa 8 iyo 7 nin oo kale 8 uu ku jiro ninkaasi kolka markaanu ka wareysanay xataa gaar baa loo eriyaday isaga iyo 6 nin isaga iyo 5 nin baan filayaa gaar baa loo eriyaday buurtii bari baa loogala degay eriya qar iyo jar oo goobtii aanu kaga jiray difaaca meel galbeeda ka xigta ayaa iyagana lagu sheegay beri dambe la foodiyo midkoodiina loogu soo sheegay saddex nin midkoodi waxaa lagu sheegay buurta yar dusheeda oo farxaan iyo cabdiweli nin laydha farxaan cabdi obsiye iyo cabdiweli iyo raggaas ay ka mid ahaayeen markaa